waxaad u liitaa waxay ka hadlaysaa xisbiga Wadani oo leh waxaanu samayn doonaa markaan ku guuleysano xilka in aanu federaal ka qaadano. Warqadan markaad u fiirsato, warqadan xafiiska gudoomiyuhu, golaha wakiiladu waa golo institution qaran weeye. Xukuumaddu waxay ka kooban tahay dowladdu saddex dhalaar bay ka kooban tahay, fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta oo ah golaha baarlamaanka. Mid waliba wuxuu leeyahay dhowrsanaan iyo karaamo. Warqadan waa warqad uu leeyahay qaranku. Warqadan la foojariga lagu sameeyey waa foojarigii ugu darnaa ee qarniga Soomaaliya Soomaaliland oo saxaafadda qorto. Warqadan haddaad u fiirsato warqadaha gudoomiyaha doonayaan inay diso, warqadaha gudoomiyuhu waxay leeyihiin faylkaasi leeyihiin faylka amarka ay leeyihiin. Warqad kastoo ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha waxay leedahay reference iyo taariikh bay leedahay. Waxaan ugu talagalay referenceka iyo taariikhda laguma qoro kombyuutar, laguma qoro gacanta, lagu qoraa kombyuutarka. Marka warqadu gudoomiyuhu saxiixo baa referenceka la geliyaa oo la geliyaa iyadoo qalinku qoran. Taa ujeedadeeduna waxa weeyaan in aan marnaba la helinin gaab bannaan oo warqadaas maxaan ku lahdayay wax laga warqad waa sir qaran weeye. Warqad qaranku leeyahay waa asad goluhu leeyahay. Warqadan golaha wakiilada ayaa foojarigan lagu sameeyey. Warqadan markaad u fiirsato warqadan waad aragtaan, waad fahmi kartaan ma laha referenskii golaha wakiilada. Warqadan foojariga wax referens ah oo golaha wakiiladu leeyahay waa taatii golaha wakiiladuna ma laha wax referens ah golaha wakiiladu leeyahay. Waxaad arki kartaan taariikhda halka laga qoro warqadaha golaha wakiiladu ka soo baxa iyo halkan taariikhda ay kaga qoran tahay waad aragtaan idinkoo saxaafadda iyo indhihiina. Halkan waxa weeye halkii referenska loogu talagalay, halkan taariikhda halkaas loogu talagalay in lagu qoro. Referenskii golaha wakiilada ma laha, referenskii golaha wakiiladu waa kaa. Warqad waliba number bay leedahay, taas waa golaha wakiilada 05 waa number loogu talagalay faylkaasay leedahay. Faylkaas 05 baa la yidhaahdaa. 05 waa faylka uu gudoomiyuhu warqadihiisa uu ku qoro. Warqadu Cabdiraxmaan leeyahay maaha, golahaale waa asad qaran weeye warqadaasu. Waxa ayaan dara ah haddii ingiriis la qorayaba, ingiriis haddii la qorayaba warqadaha ingiriista gudoomiyuhu qoraa waa kuwan. Balqoodhiina xerada waxaad eegtaan warqadan markii ingiriista la qoray Soomaali allah mahadle waa kuwa warqadaha uu gudoomiyuhu qoro markuu qorayo ingiriista uu qorayo. Warqadaha uu qorayo waa kuwa weyn. Inaanay warqadaasu tahay foojar been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn oo xitaa sentensiyada ku qoran waxaan ingiriista ku qorani aanay isku baxdahan uu dhex tagaan xafiisyo badan. Imika tan oo kale komishinka doorashooyinka ku socota warqadahan xafiisyo badan bay tagaan, websaydiyaa la geliyaa warqadahan. Maantana teknolojigeena waad ogtihiino eedhe adigaaba gabadh lagaa dhigayaaba cad oo waliba foojarigii qarniga ay yihiin oo maxaan kuhay hay'ad dan oo dowladeed warqadeedii la foojar gareeyay. Arintaasuna arrin maxaan kulahay qaranku uu dul qaadan karaa. Tii qoladii sheegatay sootii qoladba sheegato tii anaga helay. Gabagabadina Cabdirasaaq Saciid ayaan leh waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid ah warbaahintu qoreen oo ay tilmaameen in gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Royal magaalada Hargeysa.